imaanshaha ciyaarta ayaa in yar ka horreeyay dhammaansheeeda kulankii caawa ee arsenaal iyo jhelsia waxauu noqday markaasi kulan la bartiya ciyaartooy qaarkood kalena la waayay halka ay ka baxeen kulankan oo ahaa kulan awood ahaan labada kooxood ay kala sarreeyaan kaalmaha ay ku jiraan waa arsenaal oo ku jirta kaalinta koowaad xilligan aan hadlayo iyo soo kale jelsiya oo iyadana ka sarraysa markaasi kaalmaha lixaad ilaa koowaad oo ay u dagaalami jirtay sannadihii lasoo dhaafay ayaa caawa garoonka staphon bridge ee london ku kala calaf qaadanayay marka la eego kooxda jhelsiya oo ciyaartooy malaayiin doolar ahsuqa sidoo kale iskooro kale ayaa qornaa qaar waa lasii qoray oo dhibcaha ayaa loo dhigay qaarna waxaa la dhahay waa gabagabadooda oo dhammaadka ayaa ay halkaani ugu tagi doonaan labadaani koox kooxa ka mid ah waxaa ka mid ahaa arsinaal oo afar kulan oo ay baxday caawo ku afar ahayd doonaysay markaasi inay soo badiso shabaqoodana ay ilaalsadaan oo taariikh gooniha ay sameeyaan laakiin baalmar ayaa ka diday oo baal dahab ah u qori doono jalsiya marka la eega iskoorkaasi oo dhahay inaad soo baxdaan oo ad koox kale u yimaadaan oo aad ka badisaan shabaqoo ibarna aad ka tagtaan halkaas waxay caddeynaysaa inay weerar la-aan jirto aniga ayaa jooga halkaani oo ay tahay markaasi sharaf dheceeda waxay soomaalidu dhahaan ama ka muuqo ama ka maqnaaw meel haddii ay timaado ah baalmarna sidaasi ayaa uu noqday laakiin taarikhda kale ee sii qorantay iyo dhibiicda kale ee la dhiga waxa weeye macalinka hogaamiya kooxda jhelsiya ee marushiyo bugetino bujetino horay kulamadii uu wajahay saddex wuu ka badiyay arsenaal saddexna barbara <camina> ayaa <camina> uu la <camina> galay <camina> <camina> caawa xili dambe barbaro uusan ku qanacsanayn ayaa uu qaatay waa afar kulan oo barbaro ah iyo saddex kulan oo guulo ah way sii socon doontaa dhibcahaasi arsenaal si ay u baadigoobta markaasi in guuldara duudka ay u saarto marushi o bogetino horey iskoor dheer oo taariikhdii u yaalay kahor toddobaadyana waxay jibiyeen markaas beeb gwardiola bilaabashada ciyaartani maqole madriij oo aan hubo inuu ahaa kii ugu fiicnaa ee garoonka ayaa waxaa ka sarreeya xidigga garoonka marka la eego bukaya saaka oo keenay toddoba dhibici lix qiimaynta tobanka ee ciyaartoyda laga rabay halka muqaale madridg uu keenay todoba dhibic shan marka la eego goolna uu dheliyey kulankan labada kooxood marka la eego shuudadka ay tuureen jalsiya waxay tuurtay koob iyo toban shuud halka arsenaal ay tuurtay saddex iyo toban shuud shan shuud oo ontarget ah aya ay tuureen kooxda jalsiya halka saddex shuud oo ontarget ah ay tuureen kooxda arsenaal marka la eego kulankan bilowgiisii horeba ciyaartu marka ayhayd saddex iyo toban daqiiqo penalty kubadu gacanta ku taabtay william saliiba oo uu madaxa markaasi u saaray muqale mudriij ayaa uu garsoorka socodsiiyey ilaa daqiiqaddii shan iyo tobanaad xilligaas oo loo yeeray loona sheegay in kubadda ay tahay pinalti baalmar ayaa qaatay oo ansixiye markaasi goolka koowaad ee ciyaarta hal gool yabar ayaa lagu kalnaastay qaybta hore ee kulanka dib ayaa la isugu soo noqday tomayuso ayaa ciyaarta lagu soo daray shishengo uu ahaa ciyaaryahankii ugu liitay ee kulankaani ayaa laga saaray laakiin afartan iyo siddeed daqiiqo muqaale madridge ayaa kubad la yaab leh saaxir ah mucjise ah oo aan la sheegi karin ka ansixiyey golaaya devidraya

dagland rais ayaa ansixiyey kubad aan inaba caadi ahayn golaayaha kooxda jalsiyaha soo ciyaaray dagland rais tuurmo dheer uu keeno marka shabaqada ayaa ay gashay sidaasi ciyaartu waxay ku noqotay odobaatan iyo todoba daqiiqo laba gool iyo gool laakiin wax walba ay sii socdeen ilaa martineli iyo hodegoor ciyaarta laga saaray toorosaaad oo noqon doona mid magaciisa lagu xardho taarikhda iyo hafaarti ayaa soo galay kulankaani laakiin siddeean iyo afar daqiiqo torosad ayaa kubad u soo tuuray bukaya saka gool madax ugu bedelay kubadaan inaba caado ahayn xiligaas meeshuu istaagsanaa ciyaryaankan ayaa ahayd wax badan ina ka bartaan ciyaartoyda kale maadaama xabaaraha ku soo jaray daafacyada qaara lahaa xitaa kubadaosyd maaay torosad ciyatam gadaal aad ugu dambeya soomaal laakiin ciyayakaas marka ay timaado oradkiisa ayaa keenay halkaasi sasna ciyaartu waxay kusoo dhamaatay laba gool iyo laba gool oo barbaro garba siman ah arsenal ayaa noqotay hogaamiyyaasha horyaalka bremier legha ee ebl asena i dabmarka dadka marka arkaan arsenalimaa maaaasenalobatwaalemara reaal madrid iyadana safiliya ku degtay marka la eego goo gool ayaa galeen goola lagaga hor maray alaaba ayaa ungool iska taabtay markaas shabakadiisa karvanjal ayaa soo barbereeyay daafacyada caaw real madrid u shaqeynaya bilgami dadkii kale waa la waayey sidaasna real madrid hal iy hal barbara garba siman ayaa ay ku galayaan marka la eego kuuxdu hogaamiyo carlita angeloti ryaal alaabaa ungool iska dheliye waaawaaye sidaasna ciyaarta waxay ku dhamaatay hal albar brgarbasman real madrid dhammaan kulamadii ciyaartayaadhibcood ayaa shaqaysatay kaalinta kowaad ayaaay ku jirta marka la eego waxaana markaasi ka hooseyso kooxda barcelona oo iyaa sagaal kula ciyaarta dhibcoodelooydhibcoode hadii ay r badiso xiligaas golasha ayaa loo firindoonaa sio kale liverpool eeforton derby maraid oo ahaa kulankii ugu horeeyey ee galabta la ciyaaray sideeda iyo barka galabnimo xiliga geeska africa wuuu kusoo dhamaada laba goleber saalaax ayaa noqday markaas saaxibka galaaftay kooxdarton toobaatan iyo san aiiqo ayaa gol ansixiya bint a saaaki mid kale ayaa ansii maxamed saalax laba goleber ayaa ku badiyeen dadka qaar waaleeyii sal falastin ka hadle maacaw saax ytaataaaaya gol dhalina liverpool saalax hadae dhehd hay waa saalax yac haday dhehd biswa way ahaadeen marka manchester cityna laba gool iyo gool ayaa ay britain kaga badiyeen xili akanji uu qaatay markaasi kaarka redkaaraha ah todoba dakiiqo alfares ayaa gool bilaabay wax walbo ay socota halana sagaal iyo toban daqiiqo ansixiyay ee fati ayaa hal gool soo cediya markaas todobaatan iyo saddex daqiiqo laba gooli gool ayaa ay noqotay sidaasay ciyaarta ku soo dhammaatay kooxda marka la eego manchester city iyagana kaalmaha sara ayaaay yimaadee koob iyo labaatan dhibcood waa la arki doonaa haddaba saaxib hadii aad intaanala soo gaadhir nugu soo bir oo buux shurdo ad naga la mid noqon kartid muuqaalkan saaxibadada la wadaagsan meelleer ugu gaaro